ganacsatada ka ganacsata iibinta qaadka ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa iyana waxa ay cabasho ka yihiin diyaaradda dhawaan qaadka keenaysay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaana ay sheegeen in diyaaraddaasi ay ku keentay dhaqaale burbur, isla markaasina qaadkooda aanu u iibsamin sidii ay uga talagaleen. Waxa ay sheegeen in qaadkii hore oo yaala lagu dulkeeno qaad kale oo cusub oo fresha, isla markaasina aanu u suurta gelin in qaadkaasi ay uga ganacsadaan sidii ay ugu ganacsan jireen horey. Qaadka waxaa magaalada Jowhar keeni jiray baabuurta loo yaqaano hoomeyda, kuwaasi oo keeni jiray kowda duhurnimo wixii ka dambeeya. Hase ahaatee, dadka qaadka calaaliya ee ku nool magaalada Jowhar ayaa xilligana waxa ay qaadkooda cunaan isaga oo fresh ah 8da subaxnimo, taasina waxa ay caqabad ku noqotay dadka iibiya qaadka. Africa Cable TV ayaa u kurgashay xaaladaasi, waxaana ay uga warameen sida ay wax u jiraan. Magaciidu waxa waa Nuurta Xasan Caalmaqani. Jaadka diyaaradda dhibaan ku qabnaa waa dhibtoonay. Subaxii 2 saacaa soo baxaynaa, habeenkii 4 saacaa hooyanaynaa. Dhiboo aadaan dhib ku qabnaa. Ilmeyni anaga waa isilownay, ilmeyni gurigayna waa isilownay. Waxaan ku dhawaa soo kala odaynaa dhibaan qabnaa. Dad waayeela guri ku haynaa, ma soconaysa, hana laga dhaafa baawurkaa noo fiicnay anaga. Lugta jaadkaana qayilaad badan nimanka waa sheegay. Xataa diyaaradda marqaan male garaabee wadaa maalin kasta. Marqaan malaha laya diyaaradda. Marqaan uu go'aay dhiiqdhiiqaa la sii galay. Diyaaradda waxaa dhiiq micinlaysa, hawada ay ku socotaa dhurrub waa taallaa, dhurrub waa sii socotaa. Ma geli karaana laga joojiyo. Qaadkan diyaaradda sida uu bilaabtay, saaran ku qabnay baawurkii oolku ma jiraan waroon. Diyaaradan sidii ay umaatay dhib iyo jaad rakhiis ayaan kala kulumnay. Waxaan rajaynaynaa khataani oo dhulku ma uma jirni oo wax kale jirni inaad ma umaado. Khataan diyaaradan qasaaran qabnay ciyaalkayna iyo anaka bajaanad ma kuwelni. Garaabistaananay wax dheef aynu kuma qaban khataan diyaaradda. Khasaaradaha ku qabtiin maxay tahay marka? Khasaaradaha aan ku qabna waxay tahay kuwaxdii celiyiin oo nasan lahayn ayaan suuq soo ordaynay. Garaabadii oon saacadna meesha lay soo biciyo, yacni ebel kuwala jirna hadda ku meelno. Beeraa aan suwacdii hore kushkeedi jirni, intaaba meel aan kala cariifta ma jirni. Laakiin hadda waqtigaan wuxuu noqday inaan suuq kale ku aadno. Oon jaagta aan kooshaqo tagna, jaagtiina hadda imaano sisiif muu yaala, yacni gadanaya malad si diyaarda ma bilaabatay. Ilmihiina wax oo saacad lagu geeyo kala go male. Waxaan muuraan inaan oo gaariyaalkii oo ebel muu maa jiro, lugtu muu maa jiro, inaynu umaadaan. Maamulka Hirshabeelle maxaa u baaqaysaa marka? Maamulka Hirshabeelle waxaan u baaqayaa qaadkan diyaarada inuu sanay joojiyo. Wallaahi dhib weyn oo noqday, dhib weyn oo noqday. Kii lugta noo fiicnaa, kii lugta waxaa waay macnaha subaxii 6 saac 7 saac 9 saac 10 saac 9 saac 10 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 saac
المية والرفاض لكل مم وحاجه الغور فإذا لقى مهلا كان شلق هذا ساعك جدا اللي ديارد ولا يسكسو بسي كي شلق هذا حلا ولا حريها صبح نمو هدر إماها هدر ولا حريها دك مقالد العقل أنا فجرت أبار خرب بدر فجرت لبا كجرو حولي دك قد ما يان غير بديال كبيال آن يقول يرفاد دلي مركو حاوة أنك على دينا بأوكي ما